wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo uu weheliyo danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka jaamacadda carabta mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa maanta ka qayb galay shirka wasiirada cadaaladda ee jaamacadda carabta oo ka dhacay dhismaha xarunta jaamacadda carabta. Kulanka oo ahaa kalfadhigii 37aad ee wasiirada cadaaladda carabta ayaa looga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana uu wasiirka cadaaladda Soomaaliya fagaarahan ku soo bandhigay horumarada Soomaaliya ay ka samaysay cadaaladda iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka oo khudbad qoraal ah la wadaagay wasiirada carabta ayaa si faahfaahsan u sheegay in Soomaaliya guulo la taaban karo ka gaartay dhismaha hanaanka garsoorka maadaama dastuurku xaqiijiyey madax banaanida garsoorka dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka uu kulamo gaargaar ah la yeeshay wasiirada dhigiisa ee Masar, Ciraaq iyo dalal kale oo carbeed. Waxaan xalay soo gaarnay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xaqiiqdii si maaragtaa sharaf leh ayaa loogu soo dhoweeyey guud ahaan dowladda Masar iyo safaaraddeenii Qaahira. Safiirkeenii Ilyaas iyo tiimkiisi ayaana soo dhoweeyey. Maanta waxaan ka qayb galnay shirkii aan u nimid oo ahaa shirkii 37aad golaha wasiirada ee jaamacadda carabta oo lagu lafaguro arrimo aad u muhiima. Sanadkan waxyaabaha laga hadlayay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada, waxaa kaloo ugu muhiimsanaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo umuuro kale oo muhiim ah oo dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladaha carabta muhiim ah. Wuxuuna ku soo dhammaaday si jawi fiicana, annagana waxaan soo bandhignay ka wasaarad cadaalad ahaan guulihii aan ka gaarnay intii muddadii aan joognay arrimaha dagaalanka musuqmaasuqa, hadday ahaan lahayd shuruucdeedii, gudiyadeedii, la dagaalanka argagixisada oo Soomaaliya wax weyn u ah oo muhiimad gaara u leh maaragta, maadaama annaga aan ku jirno dowladaha la dirira argagixisada, iyo maaragta guulaha guud ee dowladda Soomaaliyeed ay dowlad wanaaga ka gaartay ayaan kusoo bandhignay. Ilaahay mahadiis waxaa ah in maaragta qaraaraadka soo bixi doonaan mustaqbalkana wax weyn ka tari doonaan. Shuruucda hadda laga hadlay qaarna waxay u baahan yihiin in la lafaguro oo dowladda Soomaaliyeed wixii ugu aadan laftarkeeda ay maaragta ka baaran degto. Waa qaar horay loo ansixiyey oo maaragta u baahan in maaragta annagana aan qaybteena ka qaadano. Wasiirka ayaa intii uu joogay wasaaradda ku guuleystay dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada heshiisyada caalamiga ah ee ciribtirka musuqa. Muli Xasan Cabdi Muulid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.